waxaan warbixintan ku eegi doonaa guud ahaanba suuqa kale iibsiga xilliga jiilaalka oo imika meel xasaasi a marcya balse si aad uga mid noqoto dadka nagu xiran ama ku taxan warbixinadeenna xiisaha badan rukumo bogogeena youtube oo ah hadalsame t v iyo facebook oo ah hadalsame media waxaan ahay maxamed xaaji qodabka ugu horreeyana waxa uu noqon doonaa kooxaha arsenal iyo liverpool ayaa xiiseynaya laacibka laba iyo labaatan jirka ah ee daafac uga ciyaara kooxda wolvis iyo xulka algeria rayaan aid nuuri liverpool ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa inay heysato laacibka khadka dhexe ee dalka spain thiago alcantara oo imika laba iyo saddan jir ah kaasoo laakiin soo jiidanaya xiisaha kooxo badan oo ka dhisan aduunka sida kooxda braziliaanka eevalemango iyo kooxda al itifaaq ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi sacuudiga ee sacuudi pro league dhinaca kale laacibka tiago <muchos> carlo ayaa waxaa laga filayaa in uu yimaado magaalada torino ee dalkaasi talyaaniga toddobaadkan si uu caafimaadka ugu maro kooxda yuventus <muchos> yaelkeeda wuu soo yeero daahayaa sababtuna waxaay tahay kooxda bianconeri oo ay tahay in marka hore ay soo afjarto heshiiska laacibka filipo ranocia oo ay ka iibinayso kooxda balermo yuventus ayaa heshiis la gaartay ciyaar yahaan carlo iyo naadigiisaliil iyadoo ku qaadanaysa lacag dhan saddex dhibic shan milyuun oo yuuro iyo lacaga yar oo bremya ah oo lagu daray daafican reer purtuqiis ayaa kandaraaskiisu waxa uu dhacayaa bisha juun ee sanadka labada kun afar iya labaatan taa ayaana ka caawisay kooxda biancanery inay laacibka kusoo hesho lacag runtii aada u yar marka loo eego qiimihiisa rasmiga ah dhinaca kale kooxda chelsea ee magaalada london ayaa waxa ay sheegtay inaan xiiseynaynin laacibka sportin c p iyo xulka sweden ee weerarka ka ciyaara victor galokeres oo shan iy labaatan jir ah tiyo ay e jirto inay soo baxayaan warar sheegaya in laacibkan ay e ku doonayaan lacag dhan toddobaatan iyo saddex milyan oo geniga sterlinka ah sida lagu qoray fuotball london kooxda milsburog ee dalka ingiriiska ayaa iyadna waxaa ay dooneysaa inay lasoo wareegto laacibka koby labatan jirka ah ee garab weerarka ka ciyaara e e ee xulka ivorycoast kaasoo lagu magacaabo amed dialo balse kooxda manchester united ayaa dooneysa in laacibkan ay haysato oo aana iska dhiibin kadib markii uu wacdaro ka dhigay tababarka kooxda man united kooxda liverpool ee dalka ingiriiska ayaa iadna chelsea ka dooneysa laacibka daafaca ee labaatan jirka ah ee sidoo kale ingiriiska ah levi colwill tio ay jirto inuu xagaagii lasoo dhaafay uun qandaraas muddo dheer socnaya la galay kooxdiisa pluis dhanka faransiiska haddaanu eegno kooxda baakhi zen zhakman ayaa ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee joker-ka ah ee kilean imbabe oo shan iye labaatan jir ah waxay u yaboohday ama usoo bandhigtay kandaraas cusub oo ay ku siineyso boqol milyan oo yuuro sanadkii ama lacag u dhiganta siddeetan iyo lix milyuun oo geniga sterlinka ah sheelaati jirkan ayaa waxa uu qadaraaskiisu dhacaya dhammaadka fasal ciyaareedkan balse kooxda baaqi san jhakma ayaan weli ka tijirkan, aya jahma, aya qusan in ay dib u iibsato adeega laacibkan imbaabe ayaa sanadkan dhaliyay lix iyo labaatan gool shan iyo labaatan kulan oo uu saftay ilaa iminka balse si xor ah ayuu kaga tegi karaa xagaaga haddii uu taagoosto maadaama uu qadaraaskiisu dhacayo kooxda <geoning> manchester united ayaa dooneysa laacibka u safta kooxda bolonia ee dalka talyaaniga una dhashay dalkaasi holland ee labay labaatan jirka ah joshua zirkze balse waxay sugi doontaa ilaa hagaaga soo aadan saaxbeel haddaanu sii joogno waqooyiga talyaaniga warqaadka tuut sport ayaa waxaa uu werinayaa in macalinka kooxda bolonia ay u badan tahay inuu noqdo ninka badeli doona macalinka a c milan ee stevano bioli marka la gaaro fasalciyaaradka soo aadan halka kooxaha napoli iyo roma uu midkood aadi doono macalin antonio conte dhowr kooxood oo seriaa ah ayay u badan tahay inay macalinka iska bedelaan xagaaga soo aadan iyadoo kooxda horyaalka difaacaneysa ee napoli ay u badan tahay inay iska dirto macallinka ku-meelgaarka ah ee walter matzari halka danielo derosi oo bedelay jose morino iyo macalinka stehano bioli oo iminka dab ku taagani ay u badan tahay in ay kooxooda ka tagaan haddii aanay keenin natiijo aan caadi ahayn kooxda wolfes ee dalka ingiriiska ayaa iyadna beegsanaysa laba iy labaatan jirka u dhashay albeniya weerarkan uga ciyaara kooxda chelsea ee armando barokha laacabkan ayaa imika mustaqbalkiisu uu qarka lalaada khaasatan haddii kooxdaasi bluis ay soo iibsato kanaas ama weeraryahan cusub kooxda arsenal ee magaalada london iyadna waxay wadahadal la furtay kooxda bashiktash ee dalkaasi turkiga iyadoo kala xaalaysa daafaca qawaarka ah ee labaiyo soddon jirka ah ee reer burtuqiis cedrig ricardo alve sores haddii aynu sii amba qaadno qof kale oo burtuqiis ahna macalinka jose morinho ayaa waxay u badan tahay in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee f c borto kadib markii talaadadii laga eriyey kooxdiisa a s roma intaa waxaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kale ibsiga oo uu idiinsoo ururiyay anigoo ah maxamed xaaji hadeelsame t v